أعلن سيدة ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلا تشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوب تاي مع السند كسو دوادا ورقة دورنما أعلن سيدة ميديا فضلاً هدانو قو عصوب تاي سبسكرايب سار كمبيل كفرود داو ورار كيو قدن بيه واد دورنما أحد أخوض بحساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلا جوك حق حساسي أما حاكا جرى إن أي كالج جبين ميدو قم الشرحين تا معارض كيس لامركاسين دادك تاغير سن مدح وينه وقت جيس دام آده فرماجا أي سوق السوق جلية إن ميدو قم الشرحين تا معارض كاي كالج جبين اسلامركاسين في اللصوماري اسكو ديرتاي حسا أهاتي أفهايين كا ميدو قم الشرحين تا أي دك تديكو قدر أرين تاسين الشيغي إن أي تاهي ميد بين أبور أهي hoggaanka dawladda federaalka ee Soomaaliya ee muddo xileedka ka dhamaaday waxay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta musharaxiinta mucaaradka sida uu sheegay Daahir Maxamuud Geele isla markaasina malaayiin dollar ay ku bixinayaan sidii uu kala jabin lahaayeen wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumadii Xasan Cali Khayre oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka Facebook ayaa ganafka ku dhuftay wararka sheegaya in musharaxiinta uu madmadu soo kala dhaxgalay isla markaasina been ay tahay sida laga soo xigtay Geele golaha midowga musharaxiinta mucaaradka maalintii lagu dhawaaqay maanta ayuu isaga tolan yahay wuxuuna leeyahay haykal dhisan iyo hadaf midaysan oo aan marnaba la kala geyn karin wada hadalladu waxay u baahan yihiin niyad wanaag sabr iyo qodobada la isku raacay in la buunbuuniyo danka dawladda hadii aan ka irino waxa muuqanaya in aysan heshiis xiiseynaynin oo ay ku mashquulsan yihiin sida ay midowga musharaxiinta madmadow iyo kala shaki uga dhex abuuri lahaayeen fila Soomaaliya ayaa ku howlan arintaasi halka aan annagu ku mashquulsanahay sida ayaga oo heshiis ah noola heshiin lahaayeen nasiib wanaag golaha midowga musharaxiinta maalintii lagu dhawaaqay maanta ayuu isaga tolan yahay isla markaasina ka awood badan yahay ayuu yiri afhayeenka midowga musharaxiinta mucaaradka wuxuu intaasii ku daray madaxda dawladda waxaan leenahay wada hadalka aqoontiisa iyo xirfadiisa la imaada wada hadalka waa culays badan yahay sabar iyo dulqaad ayuu u baahan yahay annaga dhankeena adinka oo nagu duulay dad naga dilay xuquuqdeeni dastuuriga ahaa noo diiday ayaan wali wada hadalka u taagannahay waxaan rabnaa inaad sabarka naga barataan in aan dalka lagu kala tagi karin naga barataan inaan isku qasbannahay ayuu yiri Daahir Maxamuud Geele si kastaba ha ahaatee dad u shaqeeya fila Soomaaliya ama warbaahinta taageersan ayaa soo geliyay suuqa inay isku dhaceen midowga musharaxiinta mucaaradka isla markaasina ay kala jabeen si kastaba ha ahaatee Daahir Maxamuud Geele ayaa arintaasi ganafka ku dhuftay dhinaca kale wasiirkii hore gaashaaniga Soomaaliya oo geeriyooday iyo farmaajo oo ka hadlay madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyay geeridii wasiirkii hore ee gaashaaniga Soomaaliya General Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Beyr oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya Ra'iisul Wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa sanadkii 2004 Cabdiraxmaan Maxamuud uu magacaabay wasiirka gaashaaniga dalka dowladdaasi oo uu madaxweyne ka ahaa Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in marxuumka uu muddo dheer u soo adeegay qaranka Soomaaliyeed isaga oo soo noqday wasiir xildhibaan iyo taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya madaxtooyada ayaa lagu soo qoray inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun geerida ku timid Allah u naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Beyr waa mid naxdin leh marxuumka waxa uu qaranka Soomaaliyeed u soo adeegay muddo dheer isaga oo bilad ku qaatay difaaca qaranka sanadii 1964 sidoo kale waxa uu door muuqda ku lahaa dadaalladii dib u dhiska dowladnimadeena oo xilal muhiim ahi uu ka soo qabtay dawladdii ku meelgaarka ahayd ayuu yiri madaxweyne Farmaajo sida lagu shaaciyay qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada fila Soomaaliya Allah u naxariistay General Cabdiraxmaan ayaa jagooyin kala duwan ka soo qabtay dawladihii soo maray dalka sida wasiirka gaashaaniga taliyay qaybta lixdanaad ee xoogga dalka madaxii guud ee howlgelinta ciidanka qaranka madaxii xiriirka Soomaaliya ee dalalka Ciraaq iyo Mareykanka madaxii xiriirka arrimaha dibadda ee wasaaradda gaashaaniga iyo xildhibaan sanadkii 1935 ayuu marxuum Cabdiraxmaan ku dhashay magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag sida lagu xusay taariikhda wuxuuna waxbarasho u badan tababaro military ku soo qaatay dalalka Masar Ruushka iyo Mareykanka sidoo kale sanadkii 1964 ayuu General Cabdiraxmaan ku dhaawacmay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya xilligaas uu ka mid noqday saraakiil ay dowladdii Soomaaliya guddoonsiisay bilad sharfeed isla markaasina sidaasi geesi ayuu ku ahaa Allah u naxariistay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah Farmaajo isticmaalaya lafta gareen iyo qorqor inuu fashilmo shirka xalane loo balansan yahay
Hoggaanka maamulada galmudugi koonfur galbeed ayaa lagu wadaa in aanay iman doonin shirka la qorsheeyay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho kaas oo looga hadli doono muranka la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Sida calansida media ay xogta ku heshay wuxuu farmaajo ku cadaadinayaa in labada hoggaan ee galmudugi koonfur galbeed ay diidan in shirka ay ka qayb galaan iskana joogan dalkaasi Turkiga hadii uu ka dhacayo xarunta xalan waxaana calansida loo sheegay in labada hoggaan ay dalbanayaan in shirka uu ka dhaco fila Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa calansida media u sheegay in ilaa hadda ay qorqor iyo lafta gareen ku maqan yihiin dalka Turkiga isla markaasina aysan qorshaha ugu jirin in ay soo baxaan dhowaan si ay ugu qayb galaan shirka muhiimka ah ee looga hadlayo doorashooyinka dalka. Weli ma go'aansan inaan imaano haddii ay dhacdana waxaan qaadan doonaa waqti si ay noo sugaan inta aan sugu jirnay Daniya Axmed Madoobe ayuu yiri mid ka mid ah xafiiska hoggaanka galmudug oo la hadlay calansida media in aan muhiimnahay ayaan rabnaa inaan dareensiino beesha caalamka si aan muhiim loogu arkin oo keliya qofka wax diida Daniya Axmed Madoobe waxaan rabnaa inaan tusino sugitaanka dhibka ay leedahay maadaama aan weligeen annaga sugu jirnay Daniya Axmed Madoobe ayuu sidoo kale noo sheegay mid ka mid ah saraakiisha fila Soomaaliya isagoo nala wadaagay xog ay isdhaafsadeen mid ka mid ah madaxda Turkiga ku sugan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor ayaa muddo ka badan 10 maalmood waxay ku sugan yihiin dalka Turkiga iyadoo ay xusid mudan tahay in ay ahaayeen madaxda ugu horreysa ee iska xaadirin jirtay goobaha lagu qabanayo shirarka doorashada Soomaaliya isla markaasina farmaajo durba farta ugu yeeri jiray hase ahaatee iminka farmaajo mausan u yeerin Turkiga ayay ku raaxaysanayaan isla markaasina waxaa la doonayaa booskii Dani iyo Axmed Madoobe in la toogtoogo ayaga sidaasina oo shirka ku fashilmo isla markaasina ay dalbadaan in shirka lagu qabto fila Soomaaliya waa sida uu rabo farmaaje. Si kastaba ha ahaatee wararkeena xiga ayaan ku soo tabin doonaa haddii qorshaha ay beddelaan kadibna ay ka soo qayb galaan shirka ka dhacaya Muqdisho. Dhinaca kale Axmed Cali Daahir oo faahfaahin ka bixiyay wararkii ugu dambeeyay dacwadda badda. Xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir oo wareysi gaarsiiyay BBC da ayaa faahfaahin ka bixiyay halka uu marayo kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya gaar ahaan kulamadii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Hague ee waddanka Holland. Axmed Cali Daahir oo ka mid ahay guddiga Soomaaliya ku matala dhageysiga dacwadda badda ee maxkamadda adduunka ayaa shaaca ka qaaday in rajadoodu ay wanaagsan tahay sidoo kale wuxuu tilmaamay in Soomaaliya qubaro aqoontoodu ay sarreyso isla markaasina ay yihiin sharciyaqaano lagu kalsoonaan karo waxa aan haynaa qubaro sharci oo difaacaya badda rajadeena ma xuma oo haddii alle idmo waan ku kalsoonnahay in naloo xukuma ayuu yiri xeer ilaaliyihii hore ee qaranka. Dr. Axmed Cali Daahir ayaa sidoo kale intaasi ku sii daray in Soomaaliya ay dhibbane u tahay Kenya oo sheeganaysa baddeena sida uu hadalka u dhigay dowladda Soomaaliya waa dhibbane oo bad ay leedahay ayay sheeganaysaa Kenya ilaa 3 jeer oo lagala hadlay wax way socon waayeen waxa ay ka cagajiideen in Soomaaliya lagu shiro ama xitaa Jabuuti oo is arga ka dhaco sidaasi darteed ayaa loo hori waayay dacweynta ayuu mar kale ku yiri wareysiga Dr. Axmed Daahir. Si kastaba 15-ka bishaani Maarso ayaa lagu wadaa inay bilaabato dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya waxaana magaalada Hague ku sugan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka. Wafdiga Soomaaliya matalaya waxaa ka mid ahay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed xeer ilaaliyaha qaranka danjiraha Soomaaliya qaramada midoobay ergaga gaarka ah ee geeska Afrika badda cas iyo gacanka cadmeed xeer ilaaliyihii hore ee qaranka iyo wakiilo kala duwan oo Soomaaliya ka socda. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya oo faahfaahisay kiisaskii ugu dambeeyay ee caabuqa 19 wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyay caabuqa 19 tirada 48 saac ee ugu dambeysay laga baaray caabuqa 19 guud ahaan waddanka 1349 ayaa laga baaray waxaa laga helay 126 qofood Soomaaliland 65 ayaa laga helay Banaadir 47 ayaa laga helay Hirshabeelle 8 Jubbaland 4 Galmudug 2 waxaa rag ah 82 waxaa dumar ah 44 waxaa dhimatay 11 Muqdisho waxaa ku dhimatay 9 ruux Hirshabeelle 1 Koonfur Galbeed 1 waxaa bogsatay 29 qofood waxaa gabi ahaanba laga helay dalka 8946 qofood guud ahaan waxaa bogsatay 4,108 qofood waxaa dhimashada guud ee dalka uu marayaa 349 qofood. Dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.